wallaahi oo billaahi oo tolaahay jid ma la marta oo jidiin ma la cunto oo jabad ma la saxatali soomaaliyeey runta inay sheegeen ha iska qabqabqabqableeyaan ha iska kulkululaadaan haiska ma garanaysaayay freefrefre tagtaag ha iska hadaan freefre tagtaag iyo baaquli baa lagala dhahay hadan fahmisa laakiin uma darno dumarkooda anaa ku iri anaa ku soo koray dhexdooda anaana soo seexay walaalayaal runta igu kaalay aniga ninna kama cabsado ninna kama cabsado uma darna dumarkooda ha iska ragoodan ha iska ma garanaysaa qaqaal xuxuu ilaahay nabiyaaga iska dhahay way jiraan qayladana arkaysana miidyahan lagu jiro waxana waa iska dhaqan reefara tagtaag indhaha farax kaa gelidhina ayaana kula dhahar waqooyi marka laga joogo laga hadlayo raggaas dumarkooda uma darno laakiin hawiya daarootana deguli aan wadan dugisa ma degin lamana dhaqamin lamana xoog lama saaxiibina meel cunto ku maaran wada cunin laakiin in badan waxaan aqaanaa oo maanta haddii meeshii layga sareba layga helayaa wallaahi ibilaahi isaaq weyaan ma fahmisa waay aan isku degaannahay isla soo degnay weliba habar jecliya habar yoonis habar awal waa magaranaysaa waa hargeysiya halkaas intii wixii adigu maxaa la dhahaa 15 sano meelahaasoo kale ahaa waa isnaqaanaa laakiin wixii ka horreeyo kale waxaan la ciyaaraynay la kaftamaynay la soconaynay aabaahi hooyadii dadka isii yaqaanin isaaqubaha isaaqu run baan inii sheegayaa gob weyaan hawiya laakiin hadda fadaraynaya hawiyaa fadaraynaya isaaqow ordo calanka somalilan intaad qaadid calanka buluug ah bal orodo waxaa ka taagtaa barcihii hargeysa maogliya masabixiya raggeen eelgamayaasha maogliyin waxaan waa daaxiralasow iyo filinkiisana wato ka baxa maakriya rag baad tihiin tiktok waad joogtaan xiniyaad leedihiin dad aanad haysataan gooni isku tashada maanta maxaan uga baahanahay anigoo naag madhibaana ah matelinba somalilander ah anigu madaxweynahayagu madhibaanbagabooye ahaanba dee waa barhad imise cod buu ku fadhiya sheekh shariif ma ku soo fadhiista dadkaas ma ku soo fadhiista runta marka laysku sheego daahir dabadhilif codkaa ma heli karaya maanta ninka madhibaan helay iyo 20,000 oo cod landeera dhalay soo inaan faana ima eka markaa markaasu sawuna aan doonaya inuu anigu tiktok iyo media igu bahdilo 4 xabo firifirifirifiri intuu la cararo sadurriyada laga meelo codka ayaa siiyey runta markaan ka hadlaya xaqiiqada arya ma fahmisa almuhim iyagu wayna ku dilayaan wayna ku noolaynayaan isaaqu cuqdadna ma laho barnaamijkiikan rabaa inaan sii dhexgale waa inta daaroodka waxba inaga aqoonin baan anigu u sheegaya cuqdadna male waa sidaydaasoo kale halkaasoo kale sidaas xariir intaa meesha tago waadaas hore weeyaan haddii la kala tago sixir iyo balaayi iyo istabamaris iyo boqmaha la issarayo iyo qofkan kolay horumarku iyo gaadina lagaha kaga dhig iyo qofkan ma yaqaanaan sa anaa runta caawo sheegaya amba igu nooc amba igu jeclo daaroodoo raali noqda labada reer baan rabaa inaan kala saaro hota imaka baryahan dambe isku soo baxaya isku soo dhowaanaya wallaahi ma yaqaano billaahi ma yaqaano oo boqmo jarinta iyo lugooyada iyo xanta dab qofka dabada laga xamaraya iyo adduunka iyo qofkaas horumarkiisa lagu dhigaya ma yaqaanaa taastaasan kaayr taa halkaa ii dhig waaya halkaa isaaqan kaga soo gudbi isaaqow dad sharaf laatihiin maanta maxaa la dhahaa ilaa ADHD kasoo xisaabi ilaa abtinow cid maad hoos tegin dirta adaaba badan adaaba dir xitaa waxba ka aqoonin runta markaan ka hadlo dirba adaaba dirka badanba adaaba isii kale qooniba sanin madhibaana oo dalkaaga kula degan oo kula dhiiga kula dhaqla 7,000 oo cod kusoo saarta yaa waxaad uga baahanta hawiyo maalin kasta qarxayo isdilayo iskufsanayo isdhibaatinayo maalin kasta isbaara magaalada taallo xoolaha bini aadanka hooyadiisa miskiinta ah hooyada miskiinta ah ee tamaan dhexwoogta iibinaysa qarxinaya wax ka raadinaya maxaad uga baahanta mii sheegaysa ereer somaali ereer somaali taataasan kaga gudbaya nimayow niman wadankana wax u qabtay dadkoodana wax u qabtaa tihiin laandheeri banaanka degaateen maxaa ka daba dhigaa maxaa karniyo taas waa taas intaas waxaan kaga gudbayaa beesha isaaq intii aan talada siinayay iyo intii aan wax ka sheegayay ma garanaysaa faarka waad joogtaa waan ku arkaa faarkayga faarka xamde la dhaa faarka xamde fur fiidiyowyada fiidiyow aan siri soo qaada haddana way xidhnaa ee fur fiidiyowyada ee dub karbaashkana